kulankan qada sharafta ahayd ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ku maamusay dadka aragga naafada ka ee Soomaaliland ayaa ka qaybsoontay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland. intii ay socotay qada sharaftaasi waxaa lagaga wada hadlay dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliland arrimahooda iyo sidii xukuumaddu ay wax uga qaban lahayd tabashooyinka bulshadaasi. gudoomiyaha ururka indhoolayaasha ee Soomaaliland Mahdi Muuse Jaamac oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu ka warramay baahiyaha dadka aragga naafada ka ah. mudane madaxweyne maanta waxay noo tahay runtii farxad weyn, waxay noo tahay runtii qiimo aad u sareeya oo u muujisay bulshadaada reer Soomaaliland gaar ahaan dadka baahiyaha aragga qaba oo markii ugu horeysay aad runtii aad ku qaabishay si niyad iyo laab furnaana qasriga madaxtooyada halka talada wadanka looga arrimiyo. anaga waxay noo tahay taariikh, adigana madaxweyne waxay ku tahay taariikh. waxaad noqotay madaxweynihii ugu horeeyay ee bulshada baahiyaha gaarka ah gaar ahaan dadka aragga naafada ka iyo ururka dhagoolayaasha dadka maqalka xadidan qaabila. marka maanta runtii waxaan dareemaynaa farxad aad u sareysa oo aan la soo koobi karaynin. la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Xuseen ayaa isaguna madaxweynaha uga mahadnaqay qada sharaftaasi waxaana uu tilmaamay sida bulshadan wax loogu qaban lahaa. waxaa runtii sharaf weyn maanta oo bishu ay tahay 19 October 2021 in aan runtii la wadaago farxadan qaranka guud ah madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadkii baahiyaha gaarka ah lahaa gurub matalaya, iyadoo markaa madaxweynuhu uu ka duulayo jawaabta iyo cabashada dhalinyarada runtii hawshaas ka cabatay. si degdeg ah wuxuu uga jawaabay cabashadaas waxaana runtii ku maamuus yacnaha kii ugu sareeyay. waa kaa maanta la fadhiyay ee la qadaynaya ee mataqaanaa dareenkoodii iyo qalbigooda wixii gubayay runtii ka saaray. waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkaasi aragga naafada ka waxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahad celiyeen qada sharaftaasi uu ku maamusay iyo sida cabashada ay hore u muujiyeen uga soo jawaabay. wasiirka diinta iyo waqaafta ee Soomaaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani ayaa waxa uu ku dhiirigeliyay dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliland inay bulshada kaalin muhiim ah ay kaga jiraan. magaca la yiraahdo baahiyaha gaarka qaba adduunyada kale waaba ka bedeshay oo waxay u bixisay asxaabul himam alcaaliya, dad iyaga hanka sare leh. waayo sababtoo ah daraasad la sameeyay baa waxay caddaysay dadka ugu maskaxda iyo caqliga iyo fahamka badan markii statistika la qaaday dadka indhoolayaasha iyo dadka indhaha qaba inay nambarka koowaad waliba darajooyin aad u kala sareeya ay yeesheen dadka waxa weeyaan aragga Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ka qaaday inay in badan ay ka horeeyaan xagga wax badan oo kamid ah. marka saakaradeed baa daraasadaas soo baxday ayaa magaciiba lagu bedelay oo la yiri waa dadka hanka sare leh oo mar walba hiigsigooda iyo hankoodu aad iyo aad buu sareeyaan. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo la hadlay dadkan aragga naafada ka ee uu martiqaadka qadada u sameeyay ayaa uga mahad celiyay kaalinta muuqatay ay kaga jiraan qaranka. waxa uu ballan qaaday in wixii awoodiisa uu wax kala qaban doono dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliland. horta waad ka raali gelinayna horena way dhicin wax la filayana ma ahayn haddii la baadhayna sida wax u xumaadeen marnaba qof mas'uul ah oo muslim ah oo Soomaaliya ku xilhaya iskama daayo dadka baahida qaarka qaba waxa ay ka codsadaan inuu kala waayo mooy fadhiga uu kacaya. diinta ayna faraysa, dadnimada ayna faraysa, dhaqanka ayna faraya. marka mahadda warwareystay arrinta waxa dhacay wax la yiraahdo isgaarsiinta wararka oo isaasay mooyaane horta waxaad ku calfayaataan dad mas'uuliyiin ah
oo shirka aad qabateen idiin gooyey ama diiday oo idiin barinayaa ma jiro haddii uu jirana aakhirna way daran tahay ifkana mujtamacaaba tallaabo ka qaadi intaan dowladda soo gaarin qofka u bareera intaasoo naafa ah in codsiga u diido marka arrintaa ka raalli ahaada waa ta halkan keentay maanta haddaynu si nibadna si fiican baa u hadasheen waana ku mahadsan tihiin haddii alla yidhaahdo maalinta axadda waxaan la kulmi doonaa madaxdiina waxaydnu ii keeni markaa wixii aynu doonayno inaynu qabanno ama hadda aan qaban ama mustaqbalka iyo wixii dhibaataya tabanayseen iyadoo oo si rasmiya loo galaabaa la ii keeni doonaa haddii la idhaha axadda aynu kala heli wixii wara waxa la qaban karay iyo wixii aan la qabanayn noqon mayso intaynu qadan ku kordhaynu kala tagno isla fariintaana waxaa qaadaya golaha wakiilada geeni halkan waxa fadhiya xubno badan oo golay wakiilada ah oo iyagana mas-uuliyadda saaran in ay saaran tahay axmed saki daahir xasan warbaahinta qaranka qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.